أنا كسمها وسيرك قدوميها قولك ترياشا عيد مدى طلب كسيدا حلبا نظا لبدا قولا قدقا أبنقا بارلمانكا أو حلبا نظا لبدا قولا قيد كا أما حلبا نظا لبدا قولا ما هديه كجوا قدقا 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 سراكيشا هي سرياشا عيد مدى قلب كسيدا هل كان فرديا سراكيشا حفلة المانتا أن هل كان كل دقائنا قيلتك يجا مراسلة قيلتك لك كوهبا باندو هيجن هي دمان كسو قيل قلياشا مراسلة دمبو وحمد سلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديد مانتي قيمة وين بين نوبو فرداء وحانكو فرحسانا هاي إنا هل كان يسوقني بانو قودهان عيدا مدى قلب كسيدا سراكيشي هو قامريس وحا هل كان فرديو للجوغة تليه عيدا كحوبة تليه عيدا كأسلوبتا تليه كحيجين كأمكاليه تليها أجل أما قاسمة هاي أنا وسويت السجون فبرمك أجل سيدي هني كذا وسارة دام بيكون هو فرجع هل ما هذا كم جرو رال له هو سرقوا يبي نوتها إيمان تينا هل كان سكون ما عندنا إلا وأوكا تشانا هنا أما كا رنسانا هنا دفاع تلك إيو سيدي أينو سرقة عشان الله هنا أما أينو أبو قاعد الله أبو أينو أبو راد جل الله هنا سراكيشا شغلة كوي كوها يسقى عندها سيدي أينو أبو هرتين الله هنا عزوا قيبها كل دوان لي ضد كان دباته وهم كوها كنتي وحاربا إن أن هل كان كفرسو إذا ما قلب في السيدة قدهان وضع شقينتي سنة كي لصول آخي يمام الكقبل كبنادر با أي كلا هايين شقالة شقالي سعوتي سنة كي لماذا يعان صول آخنا إنا سراكيشا قدوميها قبل كي انت وآن هو واد ما هسنتهين سيدي وراكسنيد اللوشة وضع شقيني طلب حنتي وراكسنيد كي مانا يسي مسؤولين تقرنكا قدّيك أمنك بارمانك وهمتي تلويمك إيو ماركي أري بحنتا إنتا بولان عاصمة إيو قولا ودلك شخالة كسعوتا نلو ذاقي رنتي وحالة هاي شتقي عبا إنو بقصون طي وحال الدين يا سيئي إنو بمن الرشو إلا تي يتوكرا كفي عن إنتا أي نو سعوتا حدي الله إنو إنو لغا الله إنو مناسبة أن المانتا واحد دارنت هاي إلى يوش حسن سنو مسؤولية دا إذا ما أمنك يدفاع قرن وعيدا كحوقا مسؤولية دا إنك سارن ضد كيلا يضل كيلا وحان رباينا شيغو مانتا شقلا أينو هاينو أينو هاينو ضد iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed ay nolol wakiilka ogaanahay waxa la dhihi karaa waxay noo tahay sababo waxay noo tahay ammaan iyo bogaadin waxay noo helay nasiib inaynu maanta noqono kuwa u adeegaya shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inagana waxay naga filanayaan shacabka inay naga heli doonaan haddii Alla idmo marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantahay intaa waxaan rabaa inaan ku daro waxay noo bishay sanad cusub sanadkii hore guur bay noogu dhammaaday sanadkan guurshu inoogu bilaabmay guushu inoogu bilaabmayna waxaa ka mid ahaa ciyaarihii laga soo gaboobay shalay maha daraatay laga soo gaboobay oo runtii aad wada ogeydeen wanaagii iyo quruxdii ay ku dhammaadeen way jiraan culaysyo iyo dhibaatooyin yaryar oo dadka qaar ka soo gaaray oo dadkii taageerayaasha ahaa
usoo daawatay tagay ama taageerayaasha ay kooxaha taageeray ee garoonka yimid dad ka mid a iyo ciidamadii amniga sugayay qayb ka mid a oo runtii aan isdhihi karo annaga ka buliis ahaan waxaa noogu culays badnaa ciyaartii ugu dambaysay oo fiinaalka ahayd oo ilaa iyo 35 askari oo uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada warta nabadda ay dhaawac ku noqdeen oo qaarkood ay isbitaallada jiifaan waanu adkaysanaynaa culayska iyo dhaawacyada naga soo gaara shacabka dhexdiisa laakiin waxaan isleeyahay dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin waxay u baahan yihiin in ay fahmaan qiimaha ay leeyihiin ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshadu inay fahmaan baan u baahannahay waxaan samaynay wacyigelin joogtaa oo maalin kasta oo ciyaari ay dhacayso ama loo madadsan yahay inay taliska ciidanka buliisku ay soo saaraan baaqiyo ay ugu baaqayaan shacabka soomaaliyeed ee u daawasho tagaya ciyaaraha inay isdejiyaan u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya ammaanka garoonka runtii inta badan sidii loogu talagalay bay oola shaqeeyeen waana u mahad celinaynaa way iska jirtaa dhallinyaro yaryar oo mar kastaba dhici jirtay oo ayna ahayn ciyaartan keliya markii ciyaarta dadka taageerayaashu inta badan xaroodaan ilmo yaryaroo xaafadaha ka yimid oo dhagax tuur iyo foodo iyo waxaas ka sameeya garoonka bannaankiisa waa iska dhacdaa mar kasta laakiin waan u mahad celinayaa shacabka soomaaliyeed ee degan caasimadda guud ahaan kuwii ciyaaraha tegay iyo intii sugidda amniga nagala qayb qaadatay intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intaa markaan ka baxo waxaa jira oo xukuumaddu iyo dowladdu ay ansixisay sharcigii ama xeerkii xakamaynta hubka xeerkaas waan ku soo dhiibaannay wuu dhaqan galay waan ku shaqaynay way fuliyeen ciidamada ammaanku laakiin waxaa jira duruufo aad u adag oon u baahannahay inaan iska kaashanno oo ay ka mid tahay maanta kulankeennan aynu meesha halkan hadda aynu isugu nimid akadeemiyada inaynu go'aamo aynu ka qaadanno inta dhiman sidaynu u gabagabayn lahay waxaa ka mid a sharcigani wuxuu leeyahay habraacyo ay ciidamadu ay qaateen oo ay ku fuliyeen habraacyadaas waxaa ka mid a hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin hubka waaweyn ee qoryaha la saa geeya baabuurta la saaro qoryaha silsiladala ee BKM-ka qoryaha madaafiicda ama madfaca weyn ee la yidhaahdo RBG-7-ka in laga mamnuuco dhexmarka magaalada iyo cid kasta ama shaqsi kasta oo isu ekeysiinaya ciidamada qalabka sida oo dharkooda wata oo gaadiidka dadweynaha la socdo raacay ama qori ha wato ama yuusan wadanin habraacyadii sharcigaa ku qornaa kaasuu ahaa 90% ciidamadu way fuliyeen meel fiicanna waa maaragtay waa gaarsiinay guulaha waaweyn ee aan isleenahay sanadkii lasoo dhaafay waad gaadheenna sabab waxaa uu ahaa aan isleenahay habraacaas uu ka dhashay xakamaynta hubka ee aan ku dadaalan waxaa iskaashaday ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka banaadir oo si wada jira u shaqeeya marka halkaas waxaan isleeyahay guul wanaagsan ayaa lagu soo hoytay si aan u xoojino waxaan rabaa inaan halka ka sheego askarta ciidamada qalabka sida ama buliis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabsugid ahaado ama asluub ha ahaado inaan u sheegno maanta sharcigaas cid kasta oo ku xadgudubta tallaabada sharciga waafaqsan in laga qaaday waxaan rabaa inaan dhaho saraakiisha gacanta ku haysa amniga oo taliyaasha qaybaha iyo taliyaasha guutooyinka caasimadda ka shaqeeyaya ay ugu horreeyaan in ayna wax gorgortana ayna ka gelin cid kasta oo ku xadgudbaysa amniga caasimadda cid kasta oo ku xadgudbaysa xakamaynta hubka
نظامكي لوغو تلقل إلي مريان إلي قبطان قويان قوبت قوبتو لوغو تلقل قولي قلقا قابو هدو توتو توتها لغسيو لو أبتريو هدو يهي أسكري صحا وكتسن إلى مدر ما دام باق لجليين ومدهل سنة عن كسر شغين لي شرق راس حكمين تهبك وأجي هي أسكري راسي إن أجرو شرق حكمين تهبك اللي إلى هذا والله جم مدوع يا عاصمة إن هو لا الأحمر قدومي محكمة واحد درجة كوبات وافد يا تلي عيدا تحوكا وافد يا تليغين كاسلوب توفر ليا كالي هاي كان مسؤولية سدوم القرن كان وافر ليا وسير كان ليا بدون يدور كان وافر ليا إيو بدي أبلي إن أوح سيو شرع لا سي ونقض الشرع عن إذن كحد قد بين كحد قد كحد قد بكريم دات كانوا لأي نفس الهلام وحان قبا عنيقا إن أوح قرقرتنا إلى أن لقلي أي قدماتو محكمة أسكري جاس يسرجال جاس واحد جد بيا حكمين كهوكا أم حيرك واحد جد بيا إنه قال شرطه تاسانا المسوي جديد يا وحان الجعران لها تريح وهل كان ملك سوي سابا إنه يقرع أو كالمدس سيان وحكمين له عيدا كان هوكا وطاء المجالة الأحمرية وحال حكمين يومها قري وكريا وعدك سوء سوء كيسين سعيد مدى أمني أما توتك لي هوت وقالت تدوينا على الراعي وعلى قوانيا قوري هوت قالت تدوينا على الراعي وعلى قوانيا يوسف وضن وحل إلى قوري هوت حل غيره وأسوى لغينا يا مارك مغالا هذا حمر وإلا قطع شرعي كان اللي هو غيره حبسي كان القضاء تاس سبحان الله وجيت كمانتي أن يسووني من أنطلياس هو عسومي يقود إلى أمنها يقدميها أكاديمية أن أقصد إلى أن يسووني من وإن أن حكمينه شرع قاسنا أين هرقلنا إيضا كأننا وعي قلتها سلسيو لونشيو متك أن إذا ما قلبت تسيرا أن كمل حي إيشو كيسينا أما أسكري إذا ما تو كمل هاي جري لجر حسي أما قري لا توصل حافظ لا نحفظ يا أما أسوأ قري وده من تو قرا قرا سحي بدي سو تجي مارتي لا أدري جنري أما ماليزيا كهيه مقالة تحجرة كاسنا إن تلاعب وجرة أو أينو إسلوبنا أو أه إلا قبطه قرق لغو محكمة ديو حبسي قرده قال سرها إلا قيو ونوحو هذا هذا الآن ليجل أساقنا وحان إسلاحي هدان قو آمالاس أي إسلاق آغانا ونسي وده جرى آغانا قادر وإن في سيارة دات خير قضب كالي عربينا كهالو تليل إذن بحيوك وفديا أنت بدل دركة وحلوه جيسو دبعت له جيسو أما وحلوه خلق الجليو وضد وتركة عيد الحوج دركة الصومالية أما أسكري كقصة عيد ماذا هذا أما مت ماليزيا هو حافظها أسكري حجوج هذا وحلا وحلوه جيسو أنت بدل و لك عيدًا كحوك وحان ابن هاي عيدًا ماذا كلاك انت اسكير قال لك حقسيه اما فكرت كتا مركو ربائي روح سميه لك حقاطا سيانو كلا سارنا مركو ولو قالوا عيدًا في سحرها عيدًا كحوك دلقها ايو من اللي سياد كان تدك الواقعين يسيري اينو اوكلا سارنا وحان عطان لها ان عيدًا كحوق دلك سراكيش ملاحظة كا أي عيدًا كسيان وعي قليل وأنا من عيدًا كتقال بكجرة
wuxuu jiraa gobollada dalka ayuu intiisa badan jiraa talaysyuu ku leeyahay magaalada oo aan 123 midna aan ahayn inaan u kala saarno ciidanka magaalada degan ee talaysyada kulana saraakiisha madaxda kihi inay wacyigelin u sameeyaan oo ay u sheegaan hubkan ay magaalada la aadayaan inuu yahay sharci darro nidaamkaasna laga soo saaray askariga fasaxa iyo sargaalka fasaxa ee magaalada aadaya inuu dhigto qorigiisa xerada inuu dhigto waan ogahay ciidanku xeryo ku filan inuusan lahayn laakiin waxaan rabnaa inaynu wax badbaadino askarigeenna saxbaha ee shaqada ku jira iyo askari xumaha wajixumaynaya ciidanka ciidamada qalabka sidana inaynu gooni u caysanaan oo la dagaalan rabnaa marka waxaan codsan lahaa taliyaxay ka codsanaya ciidankaas talisyada degan caasimadda ciidanka iyo saraakiisha ku qoran in wacyigelin loo sameeyo loo akhriyo habraacyada u degsan caasimadda in loogu dhex noolaado kow tuuta ha la bixin oo gaarideed weyne ha la raacin labo qori ha qaadanin qorigaaga maqaasiin ha ku xarayso dharkaaga dhigo dharkaaga carabiga labisyaada qurxoon qaado soo danayso u soo laado ciidanka howlgalka ku jira oo howlgallada ku jira oo ka baxaya maaragtay xeryaha ka baxaya dee markaas howlgal bay u socdaan oo xeryihii way shaqadii loogu talagalay bay u socdaan waa culaysa male taas waxaan qabaa in aynu kaga badbaadi karno u ekaha ninka isu ekaysiinaya ciidamada qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka isu ekaysiinaya inaynu ku kala sooci karno ayaan qabaa ciidamada ka imaanaya bannaanka oo fasaxa u soo gelaya waxaan rabaa hadday suurtagal tahay in loo sameeyo baro magaalada markay soo galaan soo gelayaan ay isugu yimaadaan oo baabuur aan annagu oogu dirno hadday idinku mashquulsan tihiin laga soo qaado xeryahooda meelaha kaydadka hubka ama talisyadooda ay ku yaallaan aan keenno hubkooda loogu xareeyo dharkooda ay dhigtaan fasaxooda ay saaku soo dhammaystaan marka ay baxayaanna sidoo kale ayadana la sagootiyo taasaan qabaa baabuurta qoryuhu saaran yihiin ee ka imaanaya difaacyada ka imaanaya tali horeyna waan soola ogolaanay haddana waxaan soo jeedin lahaa si ay khalkhal uusan inooga gelin xakamaynta hubka qoryaha saaran baabuurta iyo beeke eemada qoriga ku xidhan baabuurka iyo qoryaha beekeemada ay ciidanku wataan iyo salanada inay markay soo galaan magaalada ay dhex dhigtaan baabuurtooda intay xeryahooda ka gaadhayaan oo laga furo baabuurta taasna waan ku heshiinay horaa uga heshiinay in la xoojiyana oo haddana sii xoojisaan baan idin xusuusinayaa runtii maantay wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada qaranka horay nooma ayna soo marin laakiin waxaan rabnaa wada shaqaynta aynu inagu leenahay inaan ku darno badbaadada shacabka inaynu ku darno inaynu inagu wada shaqayno dadkiina ay dhintaan oo ay ku dhintaan si macno daraa wax macno inoo sheegayso iyo wax guulan ku gaadhayno midna ma lahaan marka waxaan rajaynayaa inaynu xakamayno wacyigelinna u samayno ciidamada aan madaxda ka nahay inta karaankeenna waynuna kari karnaa waxay ila tahay sargaal walba fadhi buu madax ka yahay fadhiga uu madaxda ka yahay ciidankiisa inuu xakameeyo tiriyo fayliyo wacyigeliyo u sheego habraacyada iyo nidaamka u degsan ee qaranku uu u diyaariyay in caasimadda amnigeeda loo sugo intaa waxaa dheer dhimashada iyo dilka macno darada ahaa ee ka socda magaalada ama kan ciidamadu geystaan ha noqdo ama midka ay mooryaantu geysata ha noqdo nimanka maaragtay aan hadda ka hadlay ciidamada isu ekaysiinaya waxaan rabaa maantay innaga dil iyo inuu qof naga dhinto oo si macno daraa ugu dhinto khasaare inagu tahay waxay ila tahay dadkeennu dil way ka soo daaleen culayso fara badan
oo maaragtay dhibaato ku ah dalka waynu soo marnay laakiin in nin u eg ciidamada qalabka sida dharkeenna wata iyo mid tuugna casa oo wixii aan la garanaynin inay maalin walba ay ku dilaan jidadka magaalada ayagoo isu wata dharkii ciidankeenna ayagoo wata waxay nagu tahay sharaf dhac. waxaan leeyahay saraakiisha waxaan farayaa amniga caasimadda gacanta ku haya iyo guud ahaan gobollada dalka inuusan baxsanin qof qof u dilay si sharci darraa. dadka soomaaliyeed na waxaan ka codsanaynaa qofkaas wax dilaya qofun baa ag jooga, garoon cidlaa kuma dilaayo. ma aha maanta maalintii la kala cabsanayay ee guryaha laysu soo dabamaray. sharcigeennuna garsoorkeennuna awood buu leeyahay, ciidamadeennuna awood ay ku xakameeyaan amniga ayay leeyihiin. waxay leeyihiin awood iyo tasiilaad ay dhaqso kugu soo gurman karaan haddii aad la soo xiriirto. qofkaas qabo, haddaadan qaban karin ood lafahaaga oga baqayso, dabagal oo meeshuu galayo soo sheeg oo la xiriir ciidamada amniga haddoo meeshu kugu dhow. waxaad la xiriir kartaa 991, waxaad la xiriir kartaa lambarada kale ee gaagaaban ciidamadu leeyihiin, waxaad la xiriiri kartaa fadhiga markaas kugu dhow oo askari ciidamada amniga iyo gobolka banaadir ee waxa la yidhaha maamulkiisa ay joogaan. qabo iyuusan fakanin qofkaas, berina qofkanu dilaya ama qofkaas walaalka ay dhintay waxa la yidhaahdo lamida. marka taasna waxaan leeyahay, keena oo hor keena maxkamadaha iyo garsoorka ku shaqada leh, wixii qalab sita ee wax dila maxkamadda ciidamada ku soo sima, wixii rayada ee si kale wax ugu sameeyana maxkamadda rayadka ee shaqada ku leh keena. guud ahaanteen waxaynu xilsaaranahay badbaadada dadkeenna. maantay waxaynu awoodnaa oo sharafteennu ay ku jirtaa inaan wada shaqayno, u gurmanno dadkeenna, aynu intaynu badbaadin karno aynu badbaadinno. waa la dhimanayaa sax, laakiin sababta lagu dhimanayo hadday tahay hub iyo wax wax dila hadday tahay waa intaanu xilsaarayn waayo. inaynu ka hortagno, haddaynu ka ilduufno markaas ay wax dhacayaan aynu ka daba tagno oo soo qabanno oo aan maxkamadda ku shaqada leh aynu gacanta ka saarno. intaasna waxaan rabaa halkaas inaan kaga gudbo. dadka shacabka ay dhibaatadu ay ka soo gaartay ciidamada dhexdooda, waxaan rabaa inaan saraakiisha horteenna fadhida aan u sheego, qof kasta oo dhibaato soo gaadho waa guriga aad ka soo baxday dadkii aad kaga timid oo kale un waay. waxaan rabnaa inaynu la xanuunsanno dadkeenna, aynu la xanuunsanno, guryahooda aan ugu tagno, culayska iyo dhibaatada soo gaadhayna aynu qayb kala qaadano. wixii si sharci darraa ama si aan ku talagal ahayn ciidamada dhexdooda ugu bax, kaba soo qaad xakamaynta hubkan ku jirta. nin ku xadgudbaya xakamaynta hubka ayaa geystay fal, falkaas uu geystay. waxaan rabnaa si ayna dhibaato ayna dadkeenna u gaarin shacabka, in laga fogaado, in loogu jawaabo xabad oy noqoto xalka ugu dambeeya ee ninkaas lagu xalinaayo. sharciga ku xadgudbaya inay xabad noqoto ma rabno. hadday noqoto xabad, waxaa dhacaya dadkii inay dhintaan, aan waxba galabsanin, iska ganacsanaya xaafadooda, iska joogaya, wax iska baranaya, caruurteenni iyo waalidkeenni iyo culimadeenni ahaa. adiguna waxaad caysanaysay nin waajib uu kaa saarnaa, ninki wuu nool yahay, waxba ma gaarin. dadkii shacabka ahaa ee u adeegaysay ee waxaan ujuudaya aad u bixinaysay way dhinteen, khasaarad ku jirtaa umadaas.
ma aha inuu qof naga dhinto oo u dhinto falkan fulintiis inuu qof u dhinto qofkii aanu adeegayn aha ma aha. waxaan rabaa inaan ka codsado wax la yidhaahdo taliyaasha falku markuu saas u dhaco guddoomiye maxkamaddana waa joogaa hadda maalin weyt uu naga soo diiday saraakiisha falkaasi markuu saa u dhaco oo sababteeda uu leeyahay nin ku xadgudbaya fulinta ama xakamaynta hubka ama xeerkii dowladdu ay dejisay ku xadgudbaya sababteeda uu dilkaas u dhacay waxaan ka codsanayaa waan soo jeedinayaa hadday suurtagal tahay in diyada qofka dhintay loogu la saaro ama lagu xukumo ninkaas sharcidarada waxa la yidhaahdo hubka ama maaragtay waxa la yidhaahdo jabinayay xeerkii iyo sharcigii loo dejiyey sababteedana lahaa inay xabad dhacdo nool weli soconayo in la saaraan rabaa ayaan qabaa aniga magta oo lagu xukumo oo lagu ciqaabo hadalku waan badiyey raalli ahaada waa hadafkii aynu u nimid maanta halkan unbaan ka hadlayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka banaadir waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sidaan hadaaday u sheegay guulihii aynu sheeganaynay aynu sanadkii aan soo dhaafnay aan gaarnay waxaan ku gaarnay kalsooni iyo wada shaqayn bay hadday ka baxdo meeshaas oo jasiiradihii uu madaxweyneheennu uu ku mahmaahayay ee ahayd jasiirado yaryar baa ka dilaacsan hay-adaha amniga iyo dowladda iyo maaragtay dhexdooda oo qolo walba in yarbay meel ku haysataa ee soo baabi'inay hadday inagu soo laabtaan meeshii baynu ku laabanaynaa waxaan codsanayaa jasiiradahaas inayna nagu soo laaban wada shaqaynta saraakiisha shaqada ku jirta wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali suudaanays kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaay aba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayleh haba u labayn soomaali suudaanays soomaali suudaanays hospital s s h premier wallet baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega